maanta ajendeennu wuxuu ahaa doorashada iyo xilka saaran golaha wasiirada iyo xukuumaddaba. Waxaynu ognahay sida wasaaradii ay khuseenaysay inoo warbixiyeen ee amniga iyo maaliyadduba in xukuumad ahaan doorashada wixii loo qorsheeyey dhammaantood ay diyaar yihiin. Qolada amniga waxay noo warrameen in ay u baahan tahay doorashadan oo ka culus kuwii horaa laba jeer, oo ay tahay laba isku sidkan oo meeshii sanduuqa uu yaalay laba sanduuq la geeyey, in kharashkii iyo ciidamadii sekuuritiga iyo maamulkii ay labilaabmeen marka doorashooyinkii hore loo eego. Waxaa la hawlgeliyey 11,000 oo askari oo ciidan oo sarkaal iyo askari ah, si 2,800 oo goobood dhammadooda loo sugo. Intaa waxaa dheer, ciidamadii kale oo heegan ku jira oo xuduudaha dhammaantood xiray, yacni waa qorshe aada iyo aada inoogu culus dulahaa. Wasaaradda maaliyaddu waxay noo xaqiijisay waxaa la yixin logistika looga baahnaa iyo miisaaniyad komishinka iyo howlaha dhaqaaqaya inay furiyeen oo ciidamada u dheer tahay intaa in ka badan laba jeer, 20,000 oo shaqaale ah oo maamulaya doorashooyinka iyo 2,800 ee goobood. Goob kasta 2,800 oo goobood, mid walba waxaa tagaya 11 qof oo ka shaqeynaya oo baahan in la mobil askari loo dhaqaajiyo. Waa ilaahay mahadi qaran ahaan inuu hawshaasi inoo hirgashay oo maanta diyaar ku yihiin. Waxaa intaa noo raacaya doorashooyinku hab iyo sharcigu ayaa qaxaysa loo galaya. Shaqaalaha dowladdu hadduu ciidan yahay iyo hadduu shaqaalaha dowladda yahay siyaasadda uu ka reebay oo shaqaale, waa u dhex shaqadii qaranku wadaa sharciga sida ayna faraaya waana ku dhaqmaynaa. Shaqaalaha iyo ciidamadu waxay hayaan marka doorashada lagu jiro tan oo kale hogaamintii dalka ayaa miiska taala. Marka shaqaalaha iyo ciidamadu waxay ahayd dowladnimadii, marka in ayagu dhanna raacaan maha, waana dhex u hada taas ayaga la faraya inaanu ku ilaalina. Siyaasiinta golaha baarlamaan dowladda hoose intii doorasho ku timid maanta waa siyaasiin, waxaanay ku jiraan shaqadood siyaasiga ahayd oo xaq u leh, oo nin walba saaran laga rabaa inuu shaqadiisi hawshiisa siyaasiga ahayd guto. Marka idinka waxay idin dhaarintaa tii siyaasiga ahayd ee xisbi a ka tirsanaydeen iyo idinkoo tii qaran kale matalaya, labadaa koofiyoodba waana soo fulisa goobadii la tago, labadii waa idin joogaan. Maanta waa laba mas-uuliyadood saaran. Waxaanu ilaahay ka rajeynaynaa inay nabad iyo guul noogu dhammaato. Golaha wasiirada farriin buu u diray shacabiga Soomaaliland.